kusoo dhawaada cashirka maanta waxa uu ku saabsan yahay short u-da gaaban xarfaha ama shaqalada ingiriiska ee vowelska mid walba waxa uu sameeyaa laba dhawaaq dhawaaqa gaaban iyo dhawaaqa dheer short sound and long sound marka maanta waxaan baranaynaa u-da gaaban sida ay u dhawaaqdo waxa loogu dhawaaqaa a sida aad ka arki doontaan tusaalayaasha iyo ereyada soo socda ereyga ugu horeeya waxa weeye cab waa koob cab but laakiin but lucky nasiib badan lucky truck gaari xamuul ama gaariyaasha waaweyn oo xamuulka lagu qaado truck cut goyn ama jarid tap waa baafka biyaha inta laga buuxiyo lagu dhex qabaysto sidoo kale waxaa loo yaqaanaa bathtub tap run orod run sun waa qorax sun puppy waa ilmaha eyga ama eyga yar hag waa habsiin hag mag waxaa la yidhaahdaa waa koob weyn oo koobabkan caadiga ah yaryar ka weyn oo dheg leh mag gan waa qori bistooladda waxaa la yidhaahdaa handgun bus waa baska bus gat waxa weeye waa xiidmaha iyo caloosha iyo uur ku jirta sidoo kale caloosha keligeedna waa loo yaqaanaa gat up waa kor up thug waa tuug thug dag qoday dag hat waa mundul gam waa ciridka sidoo kale xanshadana waa loo yaqaanaa gam tag waa jiidis oo xoog ah tagboat waa doonta wax lagu jiido ayaa waxaa la yidhaahdaa tagboat umbrella waa dallad umbrella calf waa marada gacanteeda meesha hore ee laastiga ah ama tolan ayaa waxaa la yidhaahdaa calf wixii gacanta saas loogu duubaba ee sida bahasha dhiigga lagu cabiro kale iyadana calf waa la dhihi karaa haddana waxaanu arkaynaa ereyada oo two syllable wordska ama labada dhawaaq ereyada ka kooban ee short u-da ama u-da gaaban ay ku jirto u-da gaaban waa marka ay sida oo kale u-da u dhawaaqayso marka ereyadani waa one syllable words waa kuwii aanu hadda soo aragnay sun cab bag fun run mad bus mad erayadanna waa two syllable words iga daba dheh under waa hoos sida the ball is under the table kubadda waxay ku hoos jirtaa miiska funny waa wax lagu qoslo number waa lambar summer waa xagaa butter
butter butter waa subag ereygani dhawaaqiisa Britishka waa butter dhawaaqiisa oo Mareykanka ama Amerikaankana waa butter butter cousin waa ilma adeer ama ilma abti husband waa ninka xaaska leh xaaska waa wife ninkana waa husband umbrella waa dallad haddana short you one syllable word practice sentences iga daba dheh the sun is shining the sun is shining the sun is shining the sun is shining the sun qoraxda is shining way dhalaalaysaa we run every morning we run every morning we run every morning we annaga run waanu orodnaa every morning subax kasta the bus is late today the bus is late today the bus is late today the buska is late wuu soo daahay today maanta his shoes are full of mud his shoes are full of mud his shoes are full of mud his shoes isaga kabihiisa are full of waxaa ka buuxa mud dhiiqo our bag is on the table our bag is on the table a bag is on the table a bag cayayaan is on the table ayaa miiska dul saaran ama ku dul taagan ereygani bag waxaa jira erey kale oo ay isku dhawaaq yihiin laakiin kala dhigmo ay yihiin iyo kala macno waa bag boorso iyo bag cayayaan marka eedaas iyo yuda ayay ku kala duwan yihiin haddana short you two syllable word practice sentences iga daba dheh the keys are under the sofa the keys are under the sofa the keys furayaasha are under waxay ku hoos jiraan the sofa fadhi carbeedka her husband works in the city her husband works in the city her husband iyada ninkeeda works wuxuu ka shaqeeyaa in the city magaalada dhexdeeda what is your phone number what is your phone number what is your phone number what is maxaa weeye your phone number lambarka taleefankaada I love the summer weather I love the summer weather I aniga love waan jecelahay the summer weather cimilada xagaaga don't forget your umbrella don't forget your umbrella don't forget your umbrella don't forget ha hilmaamin your umbrella dalladaada cashirkii maanta intaasa inoo joogo inta aynu ku kulmi doono cashirkan la mid ah waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo